نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. حوا معلن حسن با قران كدميسي ما شاء الله يلا وحن لا يلنا يا ارضي اذا كميد اه قران كدميسي سؤالا لا يلنا ان شاء الله تعالى ان بدنين وحن بان ان شاء الله تعالى حوا مع الذي غرالي اه ان سؤالها ايجا جوابته ان شاء الله تعالى ee waxaan u baahanahay magaca kulli waan aqaanaa waa xawa macalin xasan da'daada meeqa aad ku qiyaasi kartaa xawo ilaa lixdan maa jira maasha allah maasha allah maasha allah qur-aanka goor maad bilowday aad dhamaysay sanadka maanta waxaa weeye bishii sagaalaad toddobiyo tobankeedii bishii sagaalaad toddobiyo tobanka 2017-ka goormay kugu dhalatay inaad qur-aanka bilowda xawa macalin ماشاء الله 2008 كي قد حتى كتمد اياك هو يا الكافرون عن حد كي لبدي فرع اصلا سمدا ان كنت ان اقوم واي انقفي ما انت سعيد كذا قاضي ما شاء الله كنت كان كبرتنا حد كتكن ما انت يا عجله ذا معلمك ميري ارضى اميرنا يا كتكن ما شاء الله ما شاء الله ان وحنو ملين waqtigaas waxaan u maleeyay waa dhowr sano ka hor 2008-kii waxaan xanuunsaday oo iskuul baan aaday wax badan afrikaan aaday waa ka imiday saani uma wadin ilaa saani daa u wadilaa ciyuub waa dhameyn mar hore dhameyn lahayd maasha allah maasha allah intaad qur-aanka dhiganaysay caqabadaha u badan oo la soo martay kolley qurbaa joogtaa qof weynoon baawar wadinna waa tahay waxyaabaha iyo caqabada ugu badan oo ku soo maray maxaa ka mid ah maxaa kuugu adkaa macalin aad iyo aad waxaa lala ku tuuro meel maxaan ku dhahda ohaayo laleeyahay iskuul baa la yidhi waa inaad tagtaa waxba lagu sii maayo waa inaad iskuulka tagtaa caruurtana waxba la sii maayo waa inaad iskuulka tagtaa weligeyna qalin saan buu kuma dhihin falta anigoo suulka meel walba lay saarahan inta imisa meeshii markaan aan tegay iskuulkii laygu cadaadiyay baryo koofur meel ujeeda ma aqaan qood ujeeda waxyaamaaga waa dhex fadhiistaa waa kasoo tagaa waa dhex markii daba xoogaay markaan yar fafsahmayoon waxeeyoon arkay gabar oo wax xijaab adag leh ayaan meeshii ka fiiriyey ka fiiriyey iskuulkii wixii la dhiganaa hal gabar aan ka helay halkii gabar aan rabaayo meel dugsi lagu dhigo ma taqaanaa meel walo dugsi ahaan rabaa marka dugsiyaal caadiyaha yaallo oo meesha yaallo dugsiyaashii caadiga ahay waa xoogaay waa ka qaar waxaysna waxaan dugsi caadiga waxaan rabaa ahaa fiican oo lagu dhigo anaa ku geynahay tii gabadhii raad ma haysto waa qof cusub aan ahay meesha ku cusub wixii tiri anaa ku geynahay halkaa ii soo fadhiisa gurigayga agtiisa meel ahay tiri duhur sideed saac markii soo baxaa aan ku wadaahay intay macalinkii dugsigaas waa laga xiray waa la qabtay waa la xiray asoo xirina ay ugu dambeysa dowladdu la tagtaa ay ugu dambeysa macalinkii dugsigii anigii wiil yaroo iyo yaraa iyo aniga tagna marka dugsigii anigii wiilkii meeshii aan dhiga jirnay macalinkii anala ka xiray macalinka dii lala ka xiray wadana dugsi altaqa walaleehan tegay daryaan dhigdhigtay waa kasoo maaragtaa waa ii halgeli weysay macalinkii iyo aniga waa isku dhici waa isku dhacnay bikoos waxba ma qaato ma shaqeeyo ciirlay ma siiyo wixii oo dhan alayga goostay waa inaa aadidaa lii iskuul iskuulkiina waa ka haray wixii oo dhan alayga goostay middaan jooga adag waa ila joogaa waxaan ihi markaasaan aniga ima anficisa ama dhiig kar ay waalanaa qaba mar walba dhiiggeyga karaa rabbisiya liigeyna waxaa yidhi mansoora laga helaa ama soolaha la isaga kay jiro waa ila soo tageen intay yimideen intaa la iiga tegay marka masaajidka amata islaama anigoon guri lahayn guriga intuu iisoo baxay meeshaasan maalintii intay imaadaan hadii jiri waa caruurtaad kuwa tegay waa caruurtaadii wadaadkii oo markaa tiri qur-aan maara waxbarashaan rabaa waxbarashaan rabaa kaaliya caafimaadna ma haysto meeshii waxbarashana ma ku haysto aan halkaas aan isaga wareego odag waa isoo fasaxay sababtoy tahay mar walba isaga afrika uu aaday wuxuu aaday caruurtiina waa isoo fasaxay waxay yihahdeen hooyo meesha raali kartay kaal caafimaad ku helayso ayaa la geynaa sidiyaal inta ku imidaane maasha allah maasha allah guriga meelaha layga kire shukridaanaa u imaan jira salaadiisaa u imaada shukri meesha dugsiga macalimiinta waxa yaryaroo cuna ayaan antaka cunaa maalintii galabtii markii dugsiga laga kala cadaaban ka cadaadi jiro maasha allah xerow nim adan lixdan jir ku dhawaad xerow ku bilaaday xer abdillaale maasha allah alxamdulilah ilaahay waxa iga mahlaynay ilaahay waa ii gargaari alxamdulilaahi dukaan gadaa la yiri dukaankii laba biri markaan naagtay u gaday dugsi aadi maysid alla dartiisa aan dukaankii uga tegay labadii birin lacagteeda kaama rabaa in baaba kasoo tegay imanaan siin
ومن الضبك عين ما مرجعت بديت الدكس آدم ماسك نعطي وحيد وأوسوته حوا مع الله بهدي الحمد لله قرآن كي واضح ما يسي إلهي ما ضع إسكالي إن بضم بنا محال الكوسة عين الحمد لله ما تحفلات بضنوصة ما يسي هو بيزي عمبولي يا بريس يا عبد الله فرحة بضم بعض واحد وقلت لك شيئنا يا عنان محاط مرك القرآن كي ما دام هذا ما يسمح حاطكم فكرة سأنا هذا عبد كبر ما حاطكم فكرة سأنا هذا بيحكي دم بيهدي له هيدا الله كبر يا إنه يفهم سيو حرب كي يقبض سيو مسكح دي يجو أروري قلب يجو حفظه أي إله كبر يا تختير كيسة نقتين كيسة علمي كي كلاتهم قدر صنايب ما شاء الله ما شاء الله تعسان وينها انت النار والنفط يل إيه حوا مع الأذى قال إحنا السنة كله أمجرة يا القرآن كده ما يسي ضد كوايل كأو إلهي فرصة السيء أو ودن كين الجوعة وهو يوين كأمر رجع لما دمر هذا محد كله تاني اللي هيد أرين تاس أو إلهي نقول السيء إلهي نتقاله وحوجا يكون ولا لا السيء محد كله تاني اللي هيد نقول تلنا إن القرآن كوين تعلوه كهارين ما بركة تدلوه كهارين قرآنك وإن وجود دالة أنت ناشى نختير وجبته وحن سوق بالجني وحن سوق ساري وسوق ساريني وحن دون زوت عمل وسوت عمل مركب وإن خلنا يبقى الكتاب سأل لي سوق قصد تاسع كل تلنا إن إلهي كسوه نوريا أنت ماركتا